waxaan rabaa inaan bogaadiyo sida saaxiibada qaarkood ay ka hadlayeen caqabadaha jira. Waxaa inta badan hadda indhaha lagu soo taagay lalay axmed madoobe iyo jubbaland guddimooyna soo dirin shirkii lagu heshiiyey sebtembar goobjoog bay ka ahayd waxbaa lagu heshiiyey. Waxaan rabaa inaan intii naas oo dhan hortiina ka qiro. Waxaanu ku heshiinay heshiiskii aanu ku galay 17 sebtembar wuxuu ahaa in la qabto doorasho technically aan isla sheegnay sida ay tahay, state walba laba gobol lagu qabto, guddi la sameeyo saddex guddi, heer state, heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan cabasho ka muujinay arrinta gobolka Gedo oo ka tirsan saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban yahay, taasoo macnaheedu uu ahaa in doorashada la qabto deegaan walbana waxa sharcigu uu siinayo uu u qabto doorashada. Waxaa kow ahayd muddadaas saddexda bilood ku dhow heshiiska aan galay Brisbane buu ahaa mabdi'iyan in la xalliyo arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo maanta kama jiro maamul Jubbaland, waxaa haysta jabhado iyo maleysiyaad ciidana oo loo diray. Waxaad kala socon kartaan miidiyaha maalin walba jawaabaha laga bixiyo iyo dadka ka hadlaya. Ma jiro hal mas-uul oo Jubbaland ka soo jeeda oo mas-uul ka ah oo gobolka jooga. Calaamada la isticmaalayana waa tii Jubbaland. Waxaan dowladda in badan kaga hadalay arrintan ha la xalliyo. Dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowladda inay maamulka ku soo wareejiso dadkii maamulayay maamulkii Jubbaland. Waxay u baahan tahay dowladdu in markaa dib u heshiisiin loo sameeyo ciddii khilaaf dhex yaalla. Markaasaa waxaa la qaban karaa doorasho Jubbaland ay maamulayso, dowladda dhexroolkeeda ay ku leedahay, sidaana ay ku hirgeli karayso. Waxaan rabaa inaan sheego oo aan idiin caddeeyo guddiyada way noo magacaaban yihiin, doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdaan rabnaa. Saddex bilood ku dhowaad baa la joogaa. Maxay qabatay dowladda federaalkii ileen iyadaa gobolkii gacanta ku haysa? Maxaa go-aanay soo jeedisay? Ma ka gaadhay inay ciidamadii ka bixiso? Ma ka gaadhay dib u heshiisiin in la qabto? Ma ka gaadhay Jubbaland inay maamulkeeda kusoo wareejiso? Aan idin weydiiyo markay Puntland doorashadeeda labada meelood ku qabato, ay Galmudug qabato, ee Hirshabeelle qabato, ee Koonfur Galbeed qabato, Jubbaland doorashada ma waxay ku qabanaysaa hal meel? Meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo diray yaa qabanaya? Waxaan rabaa mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenkiiga intaad isku noqotaan, ha la qeexo Jubbaland waxay meesha wax ku qabanayso. Gobolka Gedo ma Jubbaland baa mise ma aha? Xaq ma u leeyahay maamulka Jubbaland inuu qabto doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo? Mise dowladda federaalkii qoraal bay soo saaraysaa ay leedahay gobolka Gedo waanu la wareegnay iyagoo sababaynaya sababta ula wareegeen? Waxaan rabaa inaan markhaati gashada beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. War wixii aan ku khaldannahay naga qabta, diyaar baanu nahay. Deegaanka ama aan maamulo ama wax kale hadlasheen. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka PC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC, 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 PC.